odayaashii dhaqanku waa ku gacansayreen guud ahaan waqooyi galgaduud balanballe cabudwa sidaasaan maqalnay bal ma dirteen galgaduudood dhammaan waa lagu gacansayray arintaas xaqiiqo weeyaan mana suuroobayso wax suuroobahaya ma ahan adeer waqooyi galgaduudood arintaas way ka soo jeedaan way ka soo horjeedaan way ka biyadiisan yihiin wax ay yeeli doonaanna ma ahan insha allah waayo adeer wiil dhexda qarsaday ama askari ah wax uu qabanahayo ama dad ka fahansiin karo ma jiro oday dhaqameed baa wax fahansiin kara dadweynihiisa oday dhaqameed baa wax la socda oo ka warqaba dadweynihiisa oday dhaqameed baa dagaalka iyo geedka la fariista garanhaya adeer gacaliyo adeer waxaan leenahay anoo nin gaar aan hadda marka hore waatee afarta ku fiiqay adeer fikradaas fikrad qalbe weeye fikrad loo fiirsaday ma aha fikrad loo haysto ma aha fikrad dad lagu nareeyeeyo ma aha fikrad dad lagu kala fogeynayo weeyaan adeer gacali qaybta cabud waaq soo gaartay odayaashii ma la kulmeen mase waa ku gacansayrteen guud ahaanba adeer reerkaasuu shalayba yimaadeen hadday shalay yimaadeen ma aanan maqlin ma aanan arkin iima muuqan odayaal ay la kulmeen hadday la kulmahayaan dardu faa-ido kala kulmi mahayaan adeer gacaliye saan isleenahay sidaa weeyaan adeer gacaliye dibla waad ka ogaan doontaa insha allah adeer anagu ma ogolin wiil siyaasad la loodahaya annagu mana arki karno mana naqaan qabiilka iyo siyaasadda iyo odayaasha iyo siyaasadduba waa kala fog yihiin shuqul iskuma leh arrinta oday dhaqameed hadday tahay oday nabadeed hadday tahay oo nabadgelyo dadkii laysugu keenaayo oo la isfahansiinaayo hadday tahay oday dhaqameeddaas kale haddii ay siyaasad tahayna haddee dhexdiiqbaalahaa hala gaayo ma ku amarteen inay iskaga baxaan deegaanadan mar haddii aynan dad maslaxad wada aynan ahayn adoo war imaan doontaa inay isaga baxaan waqooyiga galgaduudood inay isaga baxaan war imaan doontaa waana soo socotaa waana maqli doontaa insha allah waxaa weeye waqooyiga galgaduudood lagama ogolaan doono mana laga ogolaa arrintaas waa arrin soon xun oo cankasta oo loo dulqaadan karin weeyaan adeer gacali oo arrintaas ayaba ay sidoo kale ay tahay sidaasaan rajaynaynaa insha allah sidaasaan rajaynaynaa adeer